بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي محمد سبحانه وتعالى إلهي وكليك محمد waxaan oo marka hore taxsiinaya Sheekh Khalifa oo ah amiirkii sheekhi Imaaraadka oo geeriyooday ilaahay waxaan ka baryay subxaanahu wa ta'ala inuu jannada firdawsta ka waraabiyo samriga iimaan ummadda islaamka oo dhan ka siiyo waxa weeye dawladaha carabta inuu wanaagsaneed baa waxa kaloon ilaahay ka baryay subxaanahu wa ta'ala ilaahay roobkii uu istaagay ilaahay inoo soo celiyo oo abaartii naga saaro waxaa kaloo hadda aan arkayay waftigii Mareykanka ciidamada iyo safiirka waa socda horta waftiga Mareykanka iyo wufuud badan oo kale way inoo imanayaan laakiin waxay ku xidhan tahay siyaasadda dibadda waa siyaasadda gudaha hadaan gudaheenu aanu hagaagsaneen waxaas waxay noqonayaan culbiga dhaamshay marka waxba ku farxina inta dawlad hoosteena quran ka tahay خير كاسي ما يمنيه لكن واجرى opportunity بدن أنت ما أنتم كهذا الكوميشن كواكر كهذا حرسي جود ده لقبته ورت جود ماشي قبته معه ما أقولين ما هي معناه ما هي مد قبته معه أنت هالصوت شيء بالكوميشن كويس بدلين أو سوتشران هاد إنه جانك لبداه لكن مركي ما أنت لبدلي ريراع gudi baan saaraya aan ognay dadka u soo magacaabay halka soo jeeda qaarkood yihiin dadkii xeerka Soomaaliland isdila xeerka liga ee maxkamadu laashay dadkii sameeyay waxaan aragnaa Muuse oo markii hore horta xukunka ku yimi kuma wanaag iyo aqli laga yaqaanay baad buu ku yimi baad buu ku yimi oo kulmiyo baaday oo yiraahdaa isaar weydaan ya hargeysa nabad ku joogi maysan baqa lagu siiyay maanta wuxuu doonay baqi ku sii joogo horta Muuse waxaan ku sheegayaa waad cadeysatay inaad xumaanta la joogteen qaaxo iyo SNMta adiga Maxamed Kaahi ee qaybiska iyo isku dirka SNMta iyo maanta dalkii keentay laakiin kaas maanta ka socon mayso dadku maanta qaxoonti ma aho barkadahiini lama hamarti ninka gurigiisa buu joogaa hadday ku meel martay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ogeyd 9 bilood iyo 17 bari dalka nasiibkiisu ku xoreeyay haddaad 2 sano u diiday oo xabad kala dhacday oo ku meel gashay tani ku meel galmaysan anaga Cabdiraxmaan labada xusbi baabiisid oo tilaawan ida baabinayana waan joogaya ku suurta gelimayso ina koran waxaan leeyahay ururada sheegaysi hargeysa dhulkan joogna ka dhici mayse war waa cadaysateen oo ka soo baxaysa Muuse nabcaasha beelaha reer Soomaaliya beel kamid ah xabaalahooda qaarimanin dadkii inaga dul waqooyi inaga dhigay magaceena baabiye xamar tagay ayaad qaarna heroes ku sheegaysaa qaarna aflagaadeynaysa waxa ka soo fatahaya nabcaashahi anagu dadku noo sameeyay reer Soomaaliland laakiin waxaan ku leeyahay formulaadii qaaxo ee qaybi oo isku dir dadka oo bahas cadlaha oo Jibril Abubakar hubka ka jooji markay xeebta qabteen xaar muu ku socon maysan mar dambe ina koran waxaan leeyahay haddaan hargeysa isku qabsanay Musabbix wad caray doonta anagu ma nagu kala tagi doonta war waxaan leeyahay Maxamed Kaayano deeciro soo dagaas ku jira de berberada gama soo qaban ninku xasan ciise soo qabtay soo muheen isoo dagaal ku soo baxay muheen aniga ninka la yiraahdo dhaga weyne maalintii ugu horeysay markan gudda nabad u ahaa ayuu ninka gaalka maad baraydan Canadianki ayaa hargeysa ka soo noqday wuxuu hargeysa burcaan tagay hargeysa way fuucanta laakiin magaaladii burco ina kaahin ayaa Ibraahim Dhagweyne ku qasbiya inuu ood weyna weeraro waarku qaxeen habriyunis ee ka kaxfayso loo bixi hargeysa
ninka ayay saaxiib yahay Cabdiraxmaan Axlay waxa saaxiib yahay Cabdiraxmaan Faarax Xarbi Cabdiraxmaan Faarax Xarbi saaxiibnahay ayaan maaweel ugu yeer war ma taqaan dhaweyn ha iigu yeer maaweel iigu yeer waxaan maaweelo ninka ina wadaadiid hub ma sidii wuxuu siday diriisay dagaalka uu wada ina kaahin ka jooji maanta ina kaahin iyo Muuse rag ku faana nabadgelyo maanta la jooga anaga keenay waa kale ana wax dili kara haddaba maanta hadda la wax dili kartid maanta ana kule ana wax dili kara ururiga ma dhigi kartid ana ku sheegay Muuse hargeysana lagu xidha wadooyinka oo ku daawada madaxweynaha daaya soo kuma joogayn wala isku cadaystay haba ay dhalinyartii ha sheegina wax ka weyn ma imanaya hadda duubteen sharcigii aan ku soo distorkii hadda gudidii baabisan commissionka de halka la tagay garansa wayno booramato gal qaabaabu shay kiisoo kanu bal abaabuliya hadda nin tahay shanta bilood ee ku hadlay bardhamayso shanta wax korso wax waabe ka dhacda wariyaha waanaha geeliya timirtaada iska cunbaan ku leeyahay cid kasta daniba wax ka gashay dambi baad ka gashay inta waxaan leeyahay Soomaaliya dumin Soomaaliya u kaadiya u dulqaata waxaan ku dulqaadanay gudoomiye baad yeelatay commission ku xigeenkii baad yeelatay waan fahmay waxaad yeelatay magaalada saakii agaasimihii guud waan yeelatay inta gaalada waxaan ma taqaanaa dulkeed ka dumin u sii daaya hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne uu nagu abtirsada daanu kuma abtirsana waan ka tagin nama xukumi kartid maqas baad noo xukumi kartaa hadday Soomaalnimo dib ku kala tagtay distorkii iyo waxaan qoranay ma xukumi kartaa ana waa halka soo joogo laba nin ilmaadeer oo nahay ima xukumi kartid you will never do it marda ima xukumi kartid haddaad ka tagtay sharcigeenu ku heshiinay madaxweyne iyo mid horada xarshinta hargeysan leh yaa ku leeyahay waxaan kuu sheegayaa 18 May waxaan qabanaa guddi isku dhafa oo qabanaysa xafladiisa ka weyn oo gaar ah oo 18 anaga u dhimanay anaga nabadeeda ka shaqeynay anaga u gaajoonay iyagu ma gaajoonay inta qolqol waxaad ku hayso ogtahay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Tuur waad ogtahay waxaad ku haysay ninka la yiraahdo cigaal maxamed xajma cigaal waad ogtahay waxa ku haysay ninka riyaala la yiraahdo ee oran jirtay ulbano ka soo saarina baydaka wanaag sheegan kara ma labada kormeel wanaag sheegan kara waa ogtahay siinay waxa ku haysay shaanidii aad ku riday aad isku xeertay balkii damada 40 reer samatar eetayaan ay soo gal waad cadaysatay dalka waad kala dirtay adeeg ku jirtaa inaad dalbahaaga hagaajiso qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno ka labada soo marba ku leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh